ma dhaba inuu Somaliland ka dhacay xasuuq qorshaysan taariikhdu markii ay ahayd 11kii bishii 8aad isla goobtii ay tiri waanu fasaxnay dadka ayay ka geysatay xasuuqaas oo isugu jiray dil rasaas aan loo aaba yeelin dad badan oo dhaawacmay oo qaarna dhakhtar dibadda loo qaaday hadda qaarna wali la ildaran yihiin oo jiifaan waa dil qorshaysan oo ciidamada dhan aan wada siinay dad gaar ah amar gaar ah la siiyay dhawaaqa rasaasta iyo dhawaaqa siidhiga oo isuwan ayaa lagu waabariistay shacabku waxay u mudaharaadayeen doorasho doon iyagoo tumaya siidhiga oo ah dhawaaqa ay mucaaradku ku gudbiyaan aragtidooda si uu u gaadho dhagaha madaxweynaha iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda ee Somaliland waxaa la jaray guud ahaanba khadka internetka Somaliland kaasoo hawada ka maqnaa 8 saacadood oo xidhiidha waxay inay ka qariso indhaha shacabka iyo beesha caalamkaba xasuuqa ay ku tala gashay inay samayso laakiin dee marka la furay internetkii inaan forever soo xidhnaan maaye watii ceebta soo baxday runtii talaabo kadis nagu noqotay bay ahayd sawirro ayaanu ka qaadnay goobtii studio-gii portable-ka ahaa ayaan ku shaqeynaynay wax waliba way istaageen markaa talaabaanu filaynay iyo mid Somaliland hore ka dhacday toona ma ahayn haddii dawladdu internetka jartay shacabka lagama jarin kamarada wax duubta ee teleefanadooda waxay duubeen dhacdo kasta oo ay arkayeen amintii internetka la soo daayayna waxay sida roobka ku soo daadiyeen baraha bulshada muuqaalo argagax badan wiil dhalinyaro ah oo u caydhsanaya gaadhi aan ahayn kuwa ciidanka oo ay saaran yihiin rag hubaysan oo aan ku labisnayn dirayska ciidanka muuqaal kale oo aanu helnay ayaa haddana muujinaya wiilkii oo la dilay iyo gabadh dul taagan oo laga celinayo inay gargaar u fidiso halkii laga daawaday muuqaaladiisu uu yaalin midkiisu halka waa birta hoosteeda sidaas uu dhacay waa halka birta hoosteeda dhinaceeda yar sidaas uu dhacayna inaan kaas dhulka yaala oo gaariguna dhinac maraya in basoo baxay anigu inaan kuna dhulka yaalo waan u tagay inankii waan eegay inankii meed wax dhaqdhaqaaq muu sameeynin waxa halka ka muuqatay dokumentiga la duubay in ilmaha la eriyaday sabab waxba sidan dabeedna gaariga la jiirsiiyay dabeedna xabad madaxa lagaga dhuftay oo la toogtay dhalinyaro dhaawacooda gacmaha lagu sido oo cisbitaalada lagula ordayo muuqaalo argagax leh oo laga duubay sida ciidanku ula dhaqmayeen mudaharaadayaasha dadkii dhaawacmay maalintaasi oo boqolaal kor u dhaafaya ayaa weli jiifa sariiraha cisbitaalada halka qaarna lagu dabiibayo guryahooda maanta waxa ayaan daraa dalkii aan soo halganay ee aan dhiig iyaga u daadinay ee kumanaan ku shiideen ee aan islahayn mar un baan ku ransan doontaan oo ku raaxaysan doontaan waxa naga nasiib xun maanta dhiig iyagii aan u soo daadinay waqtiga in maanta tii aan u halgamaynay maanta anaga dhiig iyagii lagu dhex daadiyo Hargeysa dhexdeed meesha in dooraan anigu aalay waa ku dhig baxay dadkii markay arkeen ninkan wali qofkii ugu horeeyaan hay xabad ay ku dhacday markay arkeen ninkan dhiigu ka soconayo way yaaceen qofkii arkaaba xabadii nool oo igu dhacday aniga xabadiina waa qoriga AK47 kale la wadarki doonta warka waan arkay askarigu markuu soo ordiyo meel buu ka soo caaray xoogay jirtay 12 talaabo xataa kuwaan soo taagnay nimadooda hadlayeen ma ahayn markuu qoriga cabaysanay waan arkay meel yar dhow 3 talaabo jirtay ayuu askarigaas iga toogtay markaan waxaan qoladii siidhiga sidatay ay doonaysay dareenkooda iyo shucuurtooda ay dadka u bandhigaan markaas uu soo gaadhay nabarko waxaan iga soo gaadhay iskooyskana waraacade
marka xabaddu ay ku dhacday dhaawacniyow xagga caloosha iga soo gaadhay halkaa dhabarkayga ka dhacday xakan bay iga soo baxday caloosha marka anigiina walaashay Khatar Saciid Cabdilaahi walaalaanahay anigii walaashay dhaawac markaa meesha lagu soo wada gaadhay waxaa xabsiga loo taxaabay markii ugu horreysay taariikhda Somaliland 30 hablood oo dhalinyaro ah kuwaas oo loo dhaadhiciyay xabsi ku yaala Gabiley dawa boka xaraam soo tahay maanta boka xaraam waxayna habla yaryaro doorasho leh in la xirxiro wana calaamadaha dictator taariikhda Soomaalida weli ma dhicin dhalinyaro dumar oo soo ah in la xirxiro weliba guryahoodii iyo waalidkoodii laga fogeeyo oo gobol kale la geeyo oo halka ku xidhnaadaan muddo dheer iyagoo wax dambiyana aan loo haysan dhacdooyinka dhacay maalintaasi kuma eko kaliya magaalada Hargeysa balse waxaanu safarro dhaadheer oo kale aan u galnay magaalooyin kale oo mudaharaadyadu ka dhaceen barnaamijkan oo waqti badan ugu qaatay waxa uu buuxin doonaa kaalin bannaanayd oo ay gabeen gudidii xukuumaddu u saartay khasaarihii ka dhashay mudaharaadka waxaanu noqon doonaa caroog bulshadu ku ogaato xaqiiqada dhabta ah ee daaha la saaray daahana ka qaadi doona waxa ku qorsoon daaha dabadiisa isha ku hay barnaamijkan oo aad kaga bogan doontaan dhacdadii xasuuqa lagu tilmaamay ee ka dhacday Somaliland 11 bishii 8